sida loo bedelo faashadda leynka dhexeeyey cunugaaga ee leh calorohexidine si sidoo kale loo yaqaano c si he muuqaalkan ayaa kugu tusi doonaa sida loo bedelo faashadda saaran leynka dhexeeyey cunugaaga tan waxaa ka mid noqon doona faashadda caadiga ah ee leh alaabada c si he inkastoo howshan no u muuqan karta mid adag marka hore waxaanu ku kalsoonahay inaad markaasi joogto u fiiriso muuqaalkan oo aada howsha la samayso kooxdaada daryeelka aad dareemi doonta inaad diyaar u tahay inaad ilmahaaga ku samayso diyaarinta goobta aada howsha ku qabanayso iyo soo wuruusashada alaabooyinka ku bilow inaad oogada meesha aada ku shaqaynayso si adag u nadiifiso adigoo si xoogan ugu tirtiraya jeermes dile hubii inaad caruurta yaryar ee kale iyo xayawaanada rabaayadda ah iska fogayso ka saar ama riix dhar kasta oo la kulmi karo leynka dhexe inta lagu jiro bedelaada faashada waxaa ugu wanaagsan in la haysto aag weyn oo lagu shaqeeyo dabadeed gacmahaaga ku dhaq saabuun iyo biyo muddo soddon ilbidhiqsi ama ka badan ah kadib markaad gacmahaaga ku qoyso biyo nadiif ah oo socda gacmahaaga saabuun marso oo isku xoqila ay xumbo samaynayaan fadlan hubi inaad gaarto goobaha sida farahaaga dhexdooda ciddiyaha hoostooda iyo gadaasha gacmahaaga iyo curcuradaada si fiican <mimitation> ugu raacay gacmaha biyo nadiif ah oo qulqulayo adigoo weli isku ruugaya gacmaha gacmaha si fiican ugu qalajishu kumaan waraaqeed ah oo qalalan ama uu kaadi hawadu ha qalajisee qasabadda xir adigoo ka taxadiraya in aadan taaban gacanka qasabada si aad u ilaaliso nadiifnimada gacmahaaga si aada iskaga ilaaliso jeermis kasta adiga iyo ilmahaaguba waa inaad xirataa maskaaro kadib isticmaal gacmo nadiifiyaha oo xiro galoofyada nadiifka ah caawiyo kastaa waa inuu gacmaha dhaqdaa uo xirto galoofyada iyo maskaaro sidoo kale uruurso alaabadaada xirmada bedelka faashada فر حرمدا هو بيناد كي لا لسا قدها mid مد آن ونظيف اح ها دي اضو باها حدود هل انشي اح او قد تال عرفية دا حرمدا قلبكا وحا كو قلبك نظيف ها قدها يدو او حرنين نظيفك اح فاشدين تفور او كوريد فاشد نظيف اح يدح Faashadda faashadda. si taxadir leh ugu soo saar xirmada galoofyada nadiifka ah sanduuqa qalabka adiga oo aan taaman wax kale oo ku jira sanduuqa qalabka dhinac udhig baakada galoofyada nadiifka ah hadhow dambe kadib markaaad hesho qalabka waxkabedelka faashada iyo faashada teegi daam c bilow uruurinta alaabtaada kale maraduubka nadiifka ah gacmo gashiyo ulaha suufka c ka saara xabagta gacmo nadiifiye qlgucalaamadeytaiddush sresadka faasha saaridda faashadii hore kadib markaad soo diyaarsata dhammaan alaabadaada gacmahaaga ku nadiifiso gacmo nadiifiye oo xiro galoofyo ilmahaaga ha fadhiisto ama ha jiifsado waa in aysan taaban xariiqda dhexe ama aagga ku wareegsan tani waxay qaadan kartaa dhaqan waxaa laga yaabaa inaad caawimaad uga baahato dadka waaweyn ee kale iyadoo ku xiran da-da iyo baahiyaha ilmahaaga si tartiib ah u bilow inaad ka saarto faashaddii hore isticmaal wax badan oo ka saara xabagta si aad uga caawisay in faashadda iska soo baxo adiga oo aan waxyaalo u geysan ilmahaaga haddii loo baahdo isticmaal biyo raacin milix ah oo dheeraad ah si aad u geliso dhowr dhibcood oo milix ah oo aada maqaarka uga saarto suufka jeil ee c h waa muhiim in aan lagu jiidin laynka weligaa maqas ah usoo dhawaan laynka si aada uga saarta faashadda caruurta qaar ayaa waqhti adag ku mara tallaabadan sababtoo ah waxay noqon kartaa mid xanuun ah in laga saaro faashadda maqaarka si la mid ah ka saarista faashadda gargaarka si tartiib ah u soco oo isticmaal qorshaha la qaybsiga ilmahaaga tallaabadana waa inay fududaato waqhti kadib haddii loo baahdo <muchka> wax ka weydii la shaqaynta khabiirka nolosha ilmaha kaasoo kaa caawin kara samaynta qorshaha la qaybsiga oo u fidiiya taageero kale ilmahaaga ka. tuur faashaddii hore qaado daqiiqad si aad u eegta maqaarka ku wareegsan leynka dhexe maqaarku waa in uusan u eekaan mid cudurka qaba ama bararsan maqaarku waa inuu u eekaado hadh la mid ah qeybaha kale ee jirkooda oo aan lahayn barar iyo dhiig bax ka saar gacmogashiyadaada oo isticmaal gacmo nadiifiyaha xirashada galoofyada nadiifka ah ku bilow inaad u furta xirmada galoofyada nadiifka ah sida buug oo kale markaa kadib adeegsa gacantaada aan awoodda badnayn oo u soo qaad galoofiska gacantaada awoodda leh adiga oo soo qabanaya curcurka ku dadaal inaad keliya taabata gudaha galoofiska goloofisku halaalaado iyaga oo faruhu u jeedaan hoos dhex geli gacanta awoodda leh galoofiska ga haddii galofisku aanu si wanaagsan kuugu wada gelin la sug hagaajintooda inta aada labada gacmoodba gashanaysa galoofiska adiga uu adeegsanaya gacantaada galofiska xidhan dhex geli farahaaga curcurka galoofiska labaad keliya ku taaba halka sare ee galoofiska labaad gacantaada galoofiska xidhan galoofisku halalaado iyaga oo faruhu u jeedaan hoos oo gacantaada labaa dhex geli galoofiska hagaaji labada galoofyood la ilaa ay si wanaagsan kuugu haboonaadaan keliya adiga oo taabanaya dusha sare ee galoofyada gacmahaag wah ka sareeyaan dhexdaada si aad ugu ilaaliso galoofyada jeenwisla-aan hadda waxaad diyaar u tahay inaad taabato ta sahayda nadiifka ah ka taxadir in aadan taaban wax aan nadiif ahayn xirashada faashadda cusub kfur suufka c ee kujira sanduuqa bedelka faashada waxaan u isticmaali doonaa kuwan si aan ugu nadiifina leynka dhexeeiyo aagga ku wareegsan laga bilaabo goobta gelinta a twitter-ka ku nadiifi maqaarka suufafka c si h adigoo isticmaalaya dhaqdhaqaag gadaal iyo hore ah nadiifi meesha xoogaa yar ka weyn marka loo eego meesha faashada lagu dabooli doono sameetan sadex muddo toban ilbiriqsi kasta ah sug ilaa maqaarku si buuxdo ugu qalalo haddii maqaarku uu weli qoyin yahay waxay keeni kartaa finan inta aada sugayso maqaarka inuu qalalo bilow inaad khamri ku nadiifiso leynka dhexe ka bilow goobta gelinta oo u nadiifi haljiho oo hoos u socoto ilaa leynka kadib markuu maqaarku qalalo mari xanibaadda maqaarka sida kaafaloon kaas oo ah xirmo ka gaar ah oo ku jira xirmada bedelka faashadda ka tag ilaa hal daaqad oo taaka dhan oo ku wareegsan goobta gelinta tani waxay ilaalinaysaa maqaarka waxayna kaa caawinaysaa in faashadda ay ahaata mid sugan u kaydi xanibaadda maqaarka ee dheeraadka ah tallaabada ugu dambaysa si aad faashadda ugu sugta cirifyada qoolin u samee laynka dhexe haddii ay kugula taliyaan kooxda daryeelkaaga ariadushaynkdhehubii in suufka jeelku uu daboolo goobta gelinta ugu dambayntii ka saar waraaqda u dhaxaysa oo hoos u dhigay cirifyada faashadda uqor taariikhda dusha sare ee faashadda si aad u xasuusato markii ugu dambeysay ee la bedelay ku dar ilaaliyaha maqaarka bidix ee ku yaal cirifyada faashadda badelaadda faashada ilmahaaga hadda wuu dhammaaday haddii aad ka welwelsan tahay maqaarka cunugaaga ee u dhow laynka ama haddii wax aysan u muuqan mid sax ah laakiin hubi inaad la xiriirto kooxdaada daryeelka haddii aad qabto wax su-aal ah weydii kooxdaada daryeelka